kulankan oo ah mid ay uga tashanay musharaxiinta gobolada Waqooyi habka ugu sahlan ee doorashooyinka ku qabsoomi lahaayeen waxaana sidoo kale uga tashanay aayaha ee mustaqbalka doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar wasiirada warfaafinta Cusmaan Abubakar Dubbe iyo maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle xildhibaanada labada gole musharaxiinta xuqaasha dhaqanka ee soo xulisa xildhibaanada ee shacabka codkooda bixinayo kulanka ayaa soo dhaweyn iyo taageero loogu muujiyay gudiga doorashooyinka qaranka ee dhawaan xukuumadu magacaawday waxaana dhanka kale dhalinyaro loo jeediyay xubnaha mucaaradka gudiga doorashooyinka iyo dimuqraadiyanta Soomaaliya kuwaas oo loogu baaqay inay dadkooda dhinac ka raacaan isla markaana ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka xubnaha gobolada Waqooyi ee dalka weeye idan li yaala cidii doonaysa kuraasida Soomaaliland ee Soomaalilandera ha ka soo qayb galaan masraxu waa furaya cidii ka soo qayb galaysa ka soo qayb gasho laakiin aflagaadada iyo meel ka dhaca iyo waxyaalaha aan laayiq ahayn ee meelaha lala joogo iyo adduunyada lala hadlayo la oranayo Soomaaliya waxba ka dhacay waxba haseynina wariyaha dhegeyso aadan lafta hajabinin waxba inay ku qarso waynaad waxaad ka xishootaa waynu jiraa adduunka ya adduunka waxaad ka xishootaa aan afka aanad soo marin karin waynu jiraa ya oo calanku ka celinayo nation ku ka celinayo Soomaalinimadu ka celinayso wax walba iska ordinary simply because kursi baa toonaysa ya wax walba iska ordinary wax ka xaarasan yahay jiraan waxa aan anigu leeyahay waxa weeye rag badan baa iyo dumar badan baa halka ka hadlay waan ka xumay waan ila ka habsamay shaqada dalka uu baan dhinac ka uma dhinac kaga jiray ra'iisul wasaare waa soo dhaweynaya cidii doonaysa inay tartan gasho waxaan filayaa waxa weeye dadkani horumarka dalkan iyo isku hayntiisa ay halkan joogan waana wax u baahan in la qiimeeyo wax u baahan weeyaan horta waxa weeyaan Waqooyi maanta ay naga maqan waa su'aal musharaxiintii baa joogta xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga hogaamiyaheennii baa hoteelna fadhiya soomaaliyeed ballanka war si fiican ku qabta miidiyuhu ha u qabto dalka iyaga waxaan fadhinaayo waa royal palace waa waxa weeyaan hoolkii weynaa soomaali way ogtaha inta joogta inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda soomaaliyeed waa dadkii ka soo jeeday gobollada Waqooyi waa dadkii u halgameeyey inay dalkooga iyo dalkoogaba hogaamiyeen waxaa leeyahay jaalayaashayda saaxiibadayda naga maqanow ee farakutir iskaayo tareenku wuu socdaa mahdi baana wadaa reer Soomaaliland reer Waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka Soomaalinimadu ku taagan tahay inay ka badan yihiin cusbo buuraha surra bawdheer hankana Soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa san ka taagi baray oo cali leeye gurina tiir la'aan ma dhismo midnimana tiir la'aan ma dhisanto la'aanteenna dowladdi ma dhisanto waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka hayaa soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada waanaynu haynaynaa waanaynu hayn jirnay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku muujinayaan
muwaadiniinta soomaaliyeed ee gobollada waqooyi siyaasiyiintooda aqoon-yahankooda indheegaradkooda iyo xishibaanadooduba inay diyaar u yihiin u taagan yihiin u midoobeen gacmaha isku qabsanaaiyosinaadiyoiaakiin baa ka warramay geedi socodkii inta jubaysayna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu taraasu sameeyey waa sharcigii doorashada ee u horreeyey ee nidaamka v r ku salaysnaa degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysan ka dhacdo madaxweynuhu tanaasul ku sameeyey waa kasoo tanaasulay golaha shacabka ay ku wareegtay iyagoo xaq leh sharcigeshayaalteennina ah waa ka doodeen guddibay u saareen guddidaa xubnihii inoogu jiray doctor cilmi iyo sahre cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen fikirka iyagii baa nagu gurdumay annagoo ujeeddadeedu tahay geedi socodkiiyo duduska qaranka soomaaliyeed inaanu qayb ka noqonno waa ku biiriyeen muuse maxamuud ciiso star tv muqdisho